xigeenka iyo lixdankii annagaa joognaa waana sii joognaa weliya, aniga iyo Bashiir Goobe iyo meeshaan dad badanaa joogo, lixdankii joogay inkastoo la yaryaray, laakiin dee calanka berigii la saaray ka horaan dhalanay inaanan xusuusan waa laga yaabaa. Marka waa alxamdulilah Ilaahayna siiyey cumrigaas iyo intaa joogtaba. Waxaan rabaa maanta iyo caawa taariikhdeedii Soomaali kuma yara, waa in badan caawana waa laga hadlay, weligeedna waa laga soo hadlay. Waxaan rabaa si gaar inaan xuso dowladnimadu marka ay xumaato waxa ay dhashaa waa waxa caawa dhan laga hadlay, tabashooyin aan dhammaan 30 iyo dhowr sano marayo oo qaarkood ka sii horreeyeen oo laga yaababa lixdanka iyo dhowrka sano horta nahay inay marayaan iyo wax lamida ayaa ka dhasha. Laakiin haddana xigmadda saxda ah waxay tahay shalay lama noolaan karo, shalay lama noolaan karo. Wixii shalay dhacay, wixii duruufti dhacday, xumaantii, xanuunkii, maxaan ku iraahdaa haddii mar walba aan ku taagnaano lama noolaan karo. Soomaalidana waa tii ku maamahi jirtay weliba dadka reer koonfurka ah, xasuustaa ma xiriirsho. Qof xusuusanayo, go'anayo, tabanaya wixii shalay dhacay sanadkii hore dhacay, maxaan ku iraahdaa aabihii intuu noolaa ama awowii noolaa dhacay ee looga sheekeeyey, tabanayo mar walba, waxa dhaafa waxa soo socda. Berriyaa dhaafto, laana berridii uu ka fikiri lahaa maxaa suuban. Adduunyada horumartay oo dhanna waa adduunyada berri ka fikirtay. Berri maxaa dhacayo, berri maxaa nagu habboon, berri maxaan iska ilaalinaa, berri maxaan ku raaday, maxaa noo shaqaynayo. Adduunyada ka fikirtay waaye midda horumartay, hore u socotay. Laakiin adduunyada shalay ku mashquulsan, shalay kaasaa dhacay, kaasna wuu dhacay, xaggana waa laga booday, maxaan ku halkaana waa lagu kufay, weli taagani meeshaasi joogaysa, shaladaasi la noolaanaysa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha meel kastoo ay joogaan iyo si kastoo ay u nool yihiinba, walaalayaal, berri aan ka fikirna ayaanan ku habsaamin shalay, shalay ayaanan ku habsaamin. Shalay wax ka barashay leedahay, shalay waayo aragnimo ka qaadashay leedahay, shalay boogihii dhacay in la cayimo oo la ogaado oo maanta la dhayo ayay leedahay, berrina in laga fakaray leedahay. Si wixii shalay dhacay oo kale aanay u dhici lahayn, wax u dhow aanay u dhici lahayn, inaan ka fakarno ayaan u baahannahay berri, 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 berri aan ka fakarno. Adduunyaduna saasi u kala qaybsantay, mid shalay la nool iyo mid berri ku nool oo berri ka fakartay. Waxaan rabnaa inaan noqonno kuwa berri ku nool oo berri ka fakarayo, oo sidii shalay wixii nagu dhacay berri aan inoogu dhici lahayn, maanta inta ka fikiro oo tala ka yeesha meel ku gaari lahaa inaan noqonnaan rabnaa. Beryahan walaalaha waqooyiga degan ee aan mar walba sheego sharaf iyo karaamo iyo mudnaan inay ku leeyihiin xuska maanta aan joogno iyo calanka buluugga ah, sharaf iyo karaamo inay ku leeyihiin iyo taariikh inay ku leeyihiin, weligeen waan xusi jirnaa, waan xusnaa, maantana waa xusaynaa libteedii abaalkeeda ayagaa iskale, ummadda Soomaaliyeedna way u haysaa. Laakiin waxaan rabnaa dee wanaaggii sidaa ahaa, wanaag in lagu sii daro ee wanaag darro aanan looga talinaa rabnaa. Beryahan waxaan maqlayay, waxaa jiro dad aan u bixiyey dadkii yowmul qiyaamaha, afka qaraad ama ingiriis lagu yiraahdo doomsday people, dadka balaayada inta balaaya kasoo duntay, intana balaaya kasoo butaacday, wala xumaa soo socda, waa la jabay, waa la hoogay, waa laga dhacay, kuwa yiraaho waa dadka aan u bixinay dadka yowmul qiyaamaha, wax kale ma hayaan. Yowmul qiyaamaha markuu dhacayo, cabsi badan iyo argagax badan iyo dhibaato badan inay jirtaana loo sheegaa, marka laga gudbana xisaabtan iyo kala gudub oo la kala leexda, laakiin saacaddaas inay saacad xanuun badan oo cidhiidhi ah ay tahay. Marka dadka adduunyadan korkeeda maanta nolosha inay ku hayaan rabo,
كأن ما أيده يوم القيامة دعيو كره وبلايد وندتك أشجع وحن له مال والبين الجوجا مال والب أضلك الصومالي دبنت الصومالي مال والب الصومالي جوجا دتك مدها وحاسيا أو أقليات أو تريير أي واحد للتاجن إذا عدها للتاجن سوشيال ميديا للتاجن قابها للتاجن قبائل كده حدود للتاجن وحاش للتاجن حكم إذا قوة دولي عالم كس دولي ما أنت نول عالم كأه وح أي نوع قراتي يقدرين تي اعتراف كي وناج يوم حنكر حشمة أن كم متيسن ما أنت قوة أيجو أن أقولين أو سومالي جنا هدي اللي يري حنكر هذا أي وام حن معنى هذا مركل يعنى قبتين توب قوة دولة سومالي وعلى قاضي معنيه دو حواي دولد مسؤول اه ايا دلك سوما دلك سومالي كجرت واي وا ما حي مركه اللي يرادو دينتي وا لغا عفي سوماليا معنيه دو اعتراف دولد شقينيسو انسترومنتسكي اما الياتكي دولد نمدو اي او شقينيان ايا دلك سوماليا كجرت واي وا ما حي مركه لا يرادو نلا اوغولادو نلا اقبلو كسو بيرا سوقا daqaalaha ee bariga afrika ee todoba wadan iyo dhowr boqol milyan oo qofood ay ku mideysan yihiin walaalayaal nagu soo biira markana la yiraahdo maxay tahay macneeda dad yus dad nafaa oo wax anfacaya oo wax lagu darsado waxna ku soo biiri kara dadka ayaa tihiin waay i'tiraaf aqoonsi aqbalad waay waa maxay marka maanta sida hadda halkan hoggaamiye firdhiyo uga dhawaajiyay iyo dad kale madaxa degmooyin badan oo 17 sano waqti ah iskuulna aanu ka fureen imtixaanna aan lagu qaadi jirin maanta shahaadada dugsiga sare imtixaankeedii shahaadada dugsiga dhex in loo fadhiyo kumanaan kun oo arday ah maanta in ceel dheer imtixaankii dugsiga sare laga qaadayo oo aadan yaba laga qaadayo oo baxda laga qaadayo oo maxaan ku yiraahdaa xarad yaani you name it degmooyinkii shalay ee maxaa argagixisada iyo khawaarijtu ay hayeen oo dugsi iska dhaafay dugsi quraanka xataa ay ka xireen in imtixaankii dugsiga sare maanta laga qaadayo degmada kasta oo dalka Soomaali ku taalo marka laga reebo degmooyinka yar ee farakutiriska ah ee ay maxaa ku yiraahdaa khawaarijtu wili nooga dambeeyaan damaan imtixaanka waa laga qaaday dawladda Soomaaliya inta qaaday imtixaankii iyo kormeerayaashii ayay geysay ee ay joogta oo amniga imtixaanka la sugay ayaa loo fadhiyaa la qaadaya kuwa aan arkaynin wanaagaas iyo hor u socodkaas Soomaaliya ummada Soomaalida inay hor u socotay kuwa aan arkayn baabuurka magaalada Muqdisho maanta ka baxay 8900 km oo nabada argagixisa aanay joogin khawaarij ka talineynin isbaar iyo maxanka tuug jidku u taagan aan u jirin marayo ee tagay aan u jeedin kuwa heebadaasi ay noola adduunku dhan la aqbalay aan u jeedin ee waa la hoogay shabaab aad dhulkii dib u qabsaday degmo kamida degmooyinkii shabaab laga xurey oo shabaab dib u qabsaday ma jirto meel foronti oo macraka ama goob dagaal oo la isku riixriixayo marna xaggaa la isku soo riixaa marna xaggaa la isu riixaa waxay ka mid tahay dabeecadaha dagaalkii ka mid tahay dagaalku waa socdaa xoreynta waa socotaa ilaahay idinkiis weyna dhama wax kasta oo bilow xoreyntaana way soo bilaabatay wax kasta oo bilow lana dhamaaday leeyihiin meel ku dhamaatay leedahay wayna soo dhamaanaysaa dibna loo qabsan maayo khawaarijta meel laga saaray hadii la yiraahdo kuwa aanu macna ugu fadhiyin wiilasheenni dhiirana ee dhiiggooda u daadiyay maanta in ardaga Soomaaliyeed ee baxda imtixaanka ku galayo inuu imtixaan ku gala meesha asoo dareemayo xurriyad iyo maxaan ku raaday inuu xur yahay iyo cabsi la'aan dareemayo uu ku galo kuwa aanay macna u sameynaynin ee aan maalinna ka hadlin shabaab la iska celiyo shabaab dalka aan ka dhacsanno war shabaab aan iska kicinno ninka aan maalin ka hadlin ninka aan maalinna aanan bogaadin oo jecleysanin oo ummada Soomaaliyeed hanbaliyeynin oo dhihin guul aan gaarnay adduunyadii meeshii aan xaqa u lahayn ayaan ku noqonay waa maxay micnaheeda
in shan iyo tobanka kursi ee UN Security Council-ka ka tirsan inaan fariisanno Soomaaliya ay fariisato micnaha ay leedahay ma dhadhami karnaa. In nalagu aamino oo 170 iyo maxaan ku raa intaasoo cod oo golaha guud ee jamciyadda qurmaan ka dhacisay ay noo codaysay Soomaaliya, meeshaas way mudan tahay, wayna ku habboon tahay, wayna ka bixi kartaa inayna tiraahdo. Ee wiil yare meel taagan ee maxaan ku raaday irsaaqadu meel xun ka gashay, waa u duceynaynaa Ilaahay irsaaqada meel fiican u geliyay. Iyo mid siyaasaddu sida hadda la sheegay ay ka qalloocatay oo xumaan sheega iyo muxuu ahay qalad sheega iyo bahoog sheega inuu siyaasad ku liban siyaasadeed ku gaaraya arka oo rababana welina inuu dalka u taliyo dadka u taliyana rabo weliba berri. Waxaan leenahay Ilaahay tubta toosan iyo talada toosan Allah waafajiyaan leenahay, waa u duceynaynaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego Soomaaliya way socotay, safar dheeraan galnay, hayaanaan ku jirnaa dheer, meel fog aan u soconno, yaan nala daahinin, meeshaan u soconno waan gaaraynaaye, yaan nala daahinin, oon dib nala celinin, oon nala hakinin, oon caqabada jidka naloo dhigdhigin. Dalkani diktatuuriyad waa soo maray, waxaan maanta la il darannahay waa diktatuuriyad waaye, uma noqon karto, mana u noqonaysa Ilaahay idinkiisa. Tallaab kastoon qaadna iyo fikir kastoo siyaasadeed oon qabnana diktatuuriyada sidii aan dalkan ugu soo noqon lahayn waaye, isuma talisa laakiin ma ahaanayno. Kuwa aan isu talin oo aan isqaba karin oo aan xumaha iska celi karin oo samaha aanan ku dagaalami karin ma noqonayno. Kuwa cabsada oo haddaad waxa san sheegto oo haddaad tallaabta san aad qaaddo hebelaa xagga ka qaylinayo, reer hebelaa xagga ka qaylinayo, qaaqle hebela muxuu ahay xagga social media ka qaylinayo, iyo hebelyow ku eedin, reer hebelyey ku eedin, armaa muxuu ahay eedowdaa, warbarriyaad mas-uuliyadda ka tegi doontaaye maxaan ku irahdaa eedyaanay ku raacin. Waxa saxda ah marka aad samayso ayaad birri karaamo iyo sharaf leedahay, karaamo iyo sharaf ku madihid. Waxa saxda ama waxa san inaad ka gabato oo waa la qaylinayaa, waa la buuqayaa, xaggaa laga dhacayaa, hebelaa qaylinayo, reer hebelaa qaylinayo, inaad tiraadid ood ka gabato waxa saxda ah, sharaf iyo karaamo ku yeelamaysid. Sharaf iyo karaamo adduunyo iyo wanaag aakhira intaba waxay ku jiraan. Waxa saxda ah inaad ku adkaysato. Waana lagu qaylinayaa, waana lagu buuqaa, waxba taariikhda sheegi doonto Soomaaliya qofka waxa saxa u sameeyey meeshi uu joogo talada kalahaa maalintaa ka soo baxay taladeedii oo yeelay iyo kii ka gabaday ee fulay ahaa ee cararay ee madaxa hoos u maxaa gabaday, taariikhda kala xusi doonto maalinteeda. Waxa Soomaaliya u sax ahaan shalayna qabnay, maantana waa qabnaa, berrina waa qabnaa, inta aan noolnahay bini aadanaanahay waa khaldami karnaa, wax waa naga khaldami karaan, laakiin annagoo niyadsan oo wanaag raadinay inay wax naga khaldamayaan ee khalad aan ku tala galnay inaan naga kuma khaldamayno, khalad aan u jeedno oo aan ka baqnay inaan joojinana kuma khaldamayno. Ayadana hadii aan la yiraah dadka Soomaaliyeed khaasatan mas-uuliyadda inta hayso, waxaan rabaa inay ku dhiiraan isbeddel kasta xanuun uu leeyahay, isbeddel kasta xanuun uu leeyahay. Wanaagana markaad fasiri tagto yani aad caddayn tagto waad qeexi kartaa waxa wanaag uu yahay. Laakiin yeelid waxaa la yiri maxay ahayd hebel mee mise reer hebel, waa kasaan laakiin ma karaan. War wanaaga waa kasnaa inaan karnaa noo dhiman, aan karno waa kari karnaay, nafsteenna aan aaminno oo dowladdeenna aan aaminno oo dadkeenna iyo dalkeenna aan aaminno oo intaasoo dhan wax ka sarreeya diinteenna iyo caqiidadeenna aan aaminno, waxba nagama xumaa karaan. Markaa haddii aan la yiraah fulay xun
oo gabanayo mar walba un intii inta iska eegayo oo maxaan ku dhahdaa dadka laysu soo horjoojiye leh oo runaa sheegin beenaa sheegin waxaad sheegtana hawaayin ku mashquulsan waxaan rabaa inaan markaa intaa uga soo gabagabo dadka reer waqooyi waqooyiga soomaaliya ku nool gobollada waqooyi ee soomaaliya somalilan waxaan leeyahay war dad soomaaliyeed oo walaalihiina oo soomaalinimo idinkala dhexaysood soomaali isla tihiin oo idin necabi ma jiro dad soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday ku shuuray dadka waqooyiga degan ama qeybo ka mid a aan layno aan la dirirno aan xumayno aan yirina ma jiro dowladaan lahaynay dowladdaasi dadkoo dhammay dishay dilku dadku waa u kala badnaa karaa burburkii halaagga ay dadka gaarsiisa waa u kala badnaa karaa inuu idiin badnaayna waa qirsannah ma diidanin laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa inaan annaguna wixii aan idinku daaweyn karno inaan idinku daaweynaan rabnaa oo aan ahayn aan kala tagno aan kala tagno daawo kuma dhalanayso walaalayaal idinkana idinkoo tabar yaraa meel laydinku muxuu ahay cunayaa annagana annagoo tabar yaraa meel kale nuulagu cunayaa haddaan yarnahay markaan isku tagnaan yarnahay markaan isu tagno oon cududeenna iyo tiradeenna iyo waxaan leenna isu geysanno yaan yarnahay weli aan sii kala tagno xikmad ku jirta ahi ma jirto waxaan rabaa kuwa yowmulqiyaamaha aan ka sheegaya halkan waqooyina waa joogaan ayagana sidoo kale muxuu ahay balaayo iyo wixii dhacay iyo burburkii shalay iyo xumaanta nala damacsan yahay iyo kan iyo waxa xagga jooga waa dulli iyo niman waaweyno mas-uuliyaho waa reer hebel waa addoommo waxaas waa kuwa aan sheegayo maxaan ku yihaha dumisdayga ka hadlo waay laakiin hal midaan soo qaadayaa oo aan idhibtay oo aan ila qumanayn saxna aan ahayn saxna ma aha waa kuwa yiri somalilan ama waqooyiga soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka somalilan uu bixiyo ayuu diidan yahay xasan sheekho isagaa raba inuu bixiyo waa been beenlow nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsadaahaa la yidhi shalay berbere markii la bixinayey ma annagaa bixinay aan bixinno la-aantiin lama bixi karo miyaan dhahnay inta la qaybiyey sow xabashida maanta na haysato oo dhulka inay nus naga boobta rabtaa sow qayb lagama siin soomaali annagoo ah miyaan nalaga xusay oo wax nalaga siiyey miyaan dacwoonayoon eeteennayoon qaylinayoon waxaynay berbero waa dekad soomaaliyeed ummadda soomaaliyeedaa iska leh nin kasta oo ajnabi ah boqolkiiba konton qolaa qaadatay soomaali aan ahayn boqolkiiba sagaal iyo toban kalena qolaa qaadatay haddii boqolkiiba inta badan xataa reer waqooyigu ay qaadan lahaayeen waa ammaantami lahayn maanta markaasaan muxuu ahay weliba intan xafladaynaan waxay lahayn in boqolkiiba konton iyo boqolkiiba sagaal iyo toban boqolkiiba lixdan iyo sagaal in ajnabi qaato oo boqolkiiba kow iyo soddon soomaali ay qaadato yaan ku aamusnay lianna ajnabigaasi dekadda berbere inta rarto la guuro dalkiisii biri geysan maayo intay doontaba ha noqotee berbere dekad soomaaliyeed unbay ahaanaysaa maanta shalayna way ahayd maantana waa tahay birina way ahaan doontaa sidaas daraaddeed waxaanu aragnay dhismaha iyo horumarka iyo ballaarinta iyo xoogaysiga dekaddaasi iyo awooddeeda iyo ay xoogaysanayso walax soomaali usoo kordhayaan u arkaynaye maslaxadda yartaha ee brofitka iyo faa'iidada la kala qaadqaadanayo ee ajnebigu ay badsadeen waxba umaanaan arkayn laakiin wixii asalka ahay inay noo harayaan ay noo yaallaan soomaali haddaan nahay yaan u arkaynin